dibadbax looga soo horjeedo xildhibaan Cabdulfitaax Qaasim Maxamuud ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Bannaanbaxani ayaa waxaa ka qayb qaatay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwa oo ku hadaaqayay inuu xildhibaanku dib u soo celiyo kursiga uu u wareejiyey magaalada Jowhar, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan. Waxaa arrintani kursi wareejinta si wada jir ah kaga soo horjeestay beesha uu kursiga xildhibaannimo ku metulo ee Makarne, iyadoo kulamo kala duwan oo looga soo horjeedo kursi wareejintani ayaa waxa lagu qabtay magaalooyinka qaar ee dalka sida magaalada Jowhar, magaalada Beledweyne iyo caasimadda dalka Muqdisho. Dhammaan kulamadaasi ayaa gaashaanka loogu daruuray in aanan marnaba loo dulqaadan karin in si dhayal ah kursigani loo wareejiyo. Qaar ka mid ah xubnihii ka hadlay kulamadaasi hadalladoodu waxaa ka mid ahaa: kula hadlaya waa Nabadoon Cilmi Jidow Culuw, gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsanahay, Cabdifitaaxow Beelfaboora waa kula hadlaynaa. Meesha lagugu soo doortay waa gobolka Shabeellaha Dhexe, khaas ahaan gaar ahaan gurigayday ahayd 45 casaan meesha degnay. Habeen iyo maalin aan wada dardaarmaynay, sidan ogaantaan u wada ballanay beesha oo 4 makan oo Jowhar, ma waxaan kaa filanayn waxaad maanta naga kaa qabtay. Mar labaad hadda waxaan ugu soo noqonayaa ana waa dardaaran wiilkaydiiow, waxaad samaysay Makarne kuma farxin, runtii Makarne kuma farxin. In sidii adoo kursiga iskale waana lagaaga horreeyay, waana lagaaga dambeynaa. Haddii aad wiil noqotid fiican waa ku soo noqon doontaa. Sida adoo iskale in hadba meel adoon cidna la tashan aad tadan diraad Shabeellaha Dhexe lagu soo celi Hiiraan mansalkii aad Makarne ku tumatid wax anfacaya ma aha. Waxaan kaaga diga ama aan kaaga dardaarma oo wiilkaydii aan kaaga dardaarma. Karaamadana iska qaadin, Makarnena meel ha aaga dhicin, sharaftaadana dhoor, sharafta Makarnena dhoor. Adoo mugba sidaad rabtid aan asaxaynin, runta Makarne kuu sheegno, sidaad adiga rabtid Makarnaa kaa badan, shali dadkii ku siiya haddana kaa qaadi karo, ilaaha kaa qaadi kare. Haddaad nin toosan noqotidna waa kuu dhaafi karaa, laakiin waxaad hadda bilowday taaftaafkaada wax qurxamo ah cid kaa yeelaysana male, runta Makarne kuu lahadan. Cid kaa yeelaysa maleen, ugaaskaa wada iyo Makarnaa wada hadlay, aqoonyahaniintii Makarne iyo waxaa wada hadlay odayaashii, meel kastoon joogna Baydhabo ilaa Xamar ilaa Jowhar ilaa Beledweyne, warkayna iyo shirkayna iyo go'aankayna iyo awooddayna tolada waa isgaartay. Waxaad samaysay aad baa laaga xumaaday, mana kuu suurtagalayiin. Karaamadaha iska qaadina, meeshaas leeyahay kursigaas u deey ee ku celi. Haddaad yeelina awooddii Makarne ilaa federaalka Xasan Qayre iyo madax Maxamed Cabdullaahi Furnaajo iyo guddoomiye ku xigeenkii iskalaha shaqadaas oo doorashada, intaasna qoraalkayna iyo afkayna iyo codkayna iyo guddigayna waa gaarinaa, waana gaarsiinaynaa. Cagta iyo afka iyo qoraal waxay noqotaba, ha ku ceeboobina kursigaas meeshiis mudnaay. Makarne wada gartee faraha ka qaad. Haddaad yeelin wixid keeshid waxaa naga siin. Cabdifitaaxow shalmigeesha lagaa soo doortay waad ogtahay, raggii ku soo doortay waa taqaanaa, walaalahaa waaye bihina waa ku soo dooranayiin. Hadday manaha oo dadnimada la timaad shalna waa ku doorteen, shal aa ka laguma hayno Makarne miisku dooranay, walaalkaa haaya la bedelaa adi lagu saartay, bihina haddaad wanaagii la timaad waa lagu saarana. Bifeellokon waxaan kaa codsana ama kaa codsanayna beesha Makarne kaa codsanay kursiga meeshiin ku soo celisid. Waa haddaad macnaha Makarne dhaqankiis iyo qiimayskiis iyo macnaha baadinaha in Makarne wax ka dhumna anaga ma rabno, kursigaas ku soo celi meesho. Anigo ku hadlaya magaca aqoonyahanada dhallinyarada beesha Makarne ee degmada Jowhar, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xogeenadiisa in arrintaasi ay faragelin rasmi ah ku sameeyaan. annaga mansabkeenna iyo makaankeenna iyo sumcadda iyo sharafta aan leenahay beesha Makarne wax la wada ogyahay, wax qarsoon ma aha. Nin danagaar ay watana inuu ku dhumiyo arrintaas siyaasaddiisa oo isagoo isticmaalaya uu kursigii deegaan doorashadeennii Beledweyne ku aseesnaa in mataqaanaa uu Jowhar u soo raro, taas annaga ma aqbalayno, mana yeelayno, waana ka dhidhinaynaa. Waxaana garab taaganahay ugaaskeenna, nabadoonadeenna, sharafta leh meel kastay joogaan. Rajoor haddaan nahay magaysa arrinka uu xildhibaanka uu sameeyey, waan ognahay guddiga doorashooyinka waxay soo gudbiyeen, waa haynaa liiskoodii warqadoodii ay kaga hadlayeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Kursiga 409 wuxuu ku asteesnaa gobolka Hiiraan, laakiin markii baarlamaanka la horgeeyey waxaa ku dhacay isbeddel in lagu sameeyey oo kursigii loo soo wareejiyey Jowhar. Ma ahan midaas midaan qaadan karno, ma ahan midaan yeelayno,
haddaynu nahay dhaleertii iyo odayaashii iyo culimaadiinkii degmada Johar. Waxaan caddaynaynaa inaan arrinkaas raalli ka ahayn. Annagu waxaan nahay dad asal ah kasoo jeeda Hiiraan. Run ahaantii Cabdifataax Qaasan annaga ku soo dooranay, waxaana kugu soo dooranay nasabkeenii iyo masnimadeenii iyo magaca makane. Waxaana kugu dooranay gobolka Shabeellaha Dhexe degmadiisa Johar, annagoo ka jaanqaadayno gobolka Hiiraan. Run ahaantii dadka ku doortay waxay ka yimaadeen Hiiraan. Aad ka warqabto maanta inaad tidhaahdo aad iin karto dadkii shalay ku doortay, aad kursigooda ugu fadhisay, maanta inaad tidhaahdani ma aqaano gobolka Shabeellaha Dhexe idinku wareejiyey. Anoo adeegsanaya awooddayda iyo siyaasaddayda, danaheega gaar adeegsanayo, in anaka in karto aad nasibnimadeena gadato, taas kaama filanaynin. Waxaan duulqaada karna ma ahan, waxaan kaa yeelayna ma ahan. Waxaan ku leenahay aan kaaga diinaa mar labaad iyo mar saddexaadba arrintaas inaad ka fiirsato, aadna ku dhiiranin. Run ahaantii anaga gobolka Shabeellaha Dhexe degannahay, degaanaan ku leenahay, laakiin nasibnimadeena waxaan kasoo jeednaa gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Run ahaantii kursigeenna wuxuu yaalaa Beledweyne yaalaa, meel aan leexanaynana ma lahan, meelan aw iibsanayna ma laha. Waxaan aad iyo aad aga xunnahay waxyaabihii uu ku kacay xildhibaankayna Cabdifataax Qaasim. Haddii aynu nahay dhallinyarada beesha afar makane guud ahaan iyo odayaashayna, arrinkaasi aad iyo aad ayaanu xunnahay. Waxaanu jecel nahay in kursiga doorashada lagu celiyo magaalada Beledweyne ee asalka noo ahayd. Sidaa daraaddeed waxaan halkan baaq ugu dirayaa guud ahaan madaxda dalka hoggaamisa inay arrintan si degdeg ah faragelin ugu samayso, maxaa yeelay Makane waa la wada ogyahay wuxuu yahay wuxuu galo halkuu ku abtirsado deegaan doorashadiisa waa gobolka Hiiraan gaar ahaan. Beesha Makane ee qowmiyadda Jareer Weyne oo dega gobolka Hiiraan ayaa waxa ay hal xubin ku leeyihiin xukuumadda federaalka Soomaaliya, inkastoo ay tiro dhowr jeer ka soo horjeesteen maqaamka 4.5 ayaa tani xilligani waxa ay beesha ku noqotay filan waa ku habsatay. Inkastoo uusan xildhibaanka arrimahani ka hadlin, haddana waxaa jira dadaallo ay wadaan odayaasha dhaqanka, culimaawadiinka, dhallinyarada, aqoonyahanada, siyaasiyiinta iyo ugaaska beesha Makane, ugaas Cali, ugaas Xasan, ugaas Rooble, ka oo ku aadan sidii dib loogu soo celin lahaa kursiga deegaan doorashadiisa gobolka Hiiraan. Xildhibaan Cabdulfitaax Qaasim Maxamuud oo tiro dhowr jeer ah warbaahinta ku hadal qaaday in uu filayo in uu dib u haanto kursigan ayaan ilaa iyo haatani ka hadlin eedeyntani loo soo jeedinayo. Adiga sax waaye, xor ayaad u tahay wax kastaba inaad sheegto, laakiin taasi macnaheeda maaha wax kastaba inaad samayn karto, wax kasta aad ku xadgudbi karto. Adiga xoriyaddaada waxay ku dhammaataa qofka kale xoriyaddiisa meesha ay ka bilaabato. Qofna inaad iska tiraahdo waa ku dilaa, waa iska kacayna, haddana aad tiraahdo xoran ahay laa fi sharci illaahi walaa fi qaanuun wadci meel lagu sheego waxaa uga jiro. Laakiin ka mas-uul ahaan eed kasta iyo aflagaada kasta waa inaad qaadataa qatara badan, qatara badan, aflagaada badan, eedeen badan. Nin kastaba waxa waaye masaajkiisa aan kula kastaa marka doorasho dalka gali doonaa, waxaana sheegtay in caqabado fara badan aad la kulantay. Ma laga yaabaa marka in kursigaagii saameyn ku yeelato oo ay xitaa weerarkaas uu noqdo mid sii laba jibaarmo oo caqabad ku noqda soo noqoshadaada? Muhiimadda waxa waaye 2017 inaysan ahayn 2020. Khibraddii daraadn waxa waaye khibrad ka duwan waxa waaye inay jirto. Marka la caytamayna qofka siyaasiga ah ama la caynayna ma ahan caayo, ma ahan ammaanay u tahay. Dadka qaarkoodana si saxan ayay u sheegaan waxyaabaha qaladaadka. Runtii siyaasiga ama qofka mas-uulka laftirkiisa waa bini aadan, wax uu khaldi karaa. Waxaa ku khaldan tahay in dadka si toos ah inay kuu sheegaan adiga ammaan kuu tahay oo ah inaad iska saxdo. Dadka qaarkoodana si oo waxa waayaan iska maalaayacna ama asluubsanan ayay waxa ku caynaan. Laakiin ogow xilliga waxa waaye doorashada markii lagu jiro kambeyn ka jiro, qof waliba waxa waaye siduu waxa waaye ambadiisa beerta waxa waaye ama dhulka ugu falo iyo dalagiisa u beerto waxa waaye ayay ku xiran tahay. Lama oga halka ay ku soo idlaan doonaan arrimahani ku aadan kursi wareejinta oo maalmihii ugu dambeeyay noqotay mid si weyn looga hadalhayo qayb ka mid ah gobollada dalka. Ibrahim Maxamed Xasan, Ibrahim Jamuni, Telefishinka Caalamiga Somali Bantu TV, Beledweyne.